waxaan maqlahay dad odayaalah oo aniga aan waarid u ahay ama walaalnahay oo qasbanay ka hadashiiyaen oo marna caytamayaan marna wax kale sheegayaan oo aan hadda meesha waxba ka tarin bismi llaahi alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaah ama bacd shirkeenan jaraad waxuu ku saabsan yahay ugu horeyn guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kaasatan qeybta oo guutada lix iya labaatamaad oo hadda maxaas iyo wabxo intuu u dhexaysa joogto kaasatan malara gorof waan u ambalyennaa waaanlenahay abalyo waxaan la soconaa oo kale inay magaalada wabxo ay saacadaha soo socda haddii allaeydma ay geli doonaan gaaanteeda ayagu ay milki doonaan kuwina ay ka baxeen sharwadayaasha ay ka baxeen os hada ku jirin cabsi uga carareen waxa uun kelihii raban in ku diriraanu waa meenooyin ay dhulka geliyeen meenadana xeeladaa looleeyahay in laga baxsho ayaa la awoodi karaa insha allaahu marka guul daradaas ayaga ku soo socotana waa ku faraxsannahay guulaha ay ciidanku gaarayaan ciidanku gaarayaanna waa soo dhaweyheena waxaa leena hambalyo meel kastoo ay joogaan milatariga soomaaliya ama ciidanka soomaaliyawaauambalyaana waaana leenaaguushaaladin aio gaanta sareysa alladkadhaw cadogakka guuleysa alladnkadha intaasaagu ducanaa waana garab taaganahay waa taageerenawaala shaqenladmo degaanadana ay geli doonaana waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay khasaaraha dadka shacabka ae yareeyaan taadir ay muujiyaan lagu badbaadinaayo shacabka laguna burburinayo muxuu ahay cadowga daashada dhulkaas oo dadkaas muddada dheer ragaadiyay noloshoodii aasaasiga ahayd marka taas intaasaa rabaa inaan uga bao waaa kaloo rabaa ayadana inaan maaragtay uga baaqo dadka anaga dariska nala ah dagaalkana waa saf balaaran waa ujeedka keliyahoo laga le anshaab laga xoreeyo dalka hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahay iyo haday soomaali tahaba waa mid la shaarikeynaya w maxaa yeelay dadka soomaaliyeed haday meel ka jiran yihiin meel ufayooba ma jirto inta hadday ku jiraan waxay wax ka dilayaan dalka meesha uga sareysa oo xuduudka kenya iyo soomaaliya marka waan ognahay dhibaatadooda waa mid baahday marka in lala wada diriro oo cudurkaas la suuliyo ayaan uga baaqaynaa dadka dariska nala ah iyo soomaali oo dhan iyo ciidamada meel kastoo ay joogaan taasna waaan leenahay <laughs> waxa kliya looga adkaa karastaasdanka gudbo waxaan maqlahayy dad odayaalah oo aniga aan waarid u ahay ama walaalnahay oo qasbanay ka hadashiiyaan oo marna caytamayaan marna wax kala sheegayaan oo aan

marka mar koobaad iyo marray ka badan bu idin cudurdaareynaa dadka meeshaas ku nool badankooda hadii laga reebo kuwa waxeysta waxaan ujeedaa kuwa la haysto waa waaridkiy waa walaalahay waa nabadoonadaydii waxaana rajeynaynaa insha allaahu annagoo isku mid aho ayaguna ay ku faraxsan yihin wada kulmi doono waliba guushuna aysan noo dheerayn ayagana saasaan leeyahay wax allaala waxay sheegaan waxaan u qaadahaynaa duruuf alduruufu xakama in duruufu keentay ooay ku qasban yihiin saasan u arkaynaa ku ciibi mayno oo awooddooda wax ka ageeya waayo ayagana waaan leenahay si kastoo isku badbaadi kartiin naftiina ka badbaadiy nacaaya naxumeeya waaad rabtiin sameeya waa badbaadadiina wixii aad ku gaari kartiin waa idiin fasaxan yihiin waxaan ognahay inaadan idinku codkaas lahayna marka aadad u mahadsantiin adikana siaasaan leeyahay mar dhowna ilaahay iankiis waxaan rajaynaynaa xoriyadiini iyo sharaftiiniiyo karaamadiini inay ilaahay tam ka dhawo anagoo maarata sabab uga dhigayna ciidamada dowlada soomaaliyeed iyo dowladaba iyo dadka shacabkaah idin imaadoono walaalihiinhooo aad ku abtirsatysialugu daben waxaan ubaaqaynaa mux ahay shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed iyo dadka maaragtay uu horkacayo madaxweynaha federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxaan ku boorinanaan ku dhirigelihayna isku dayga iyo riyada wanaagsan oo madaxweynuhu hindisaha waxku oolka oo waxtarka leh oo dalkiisa maaragtay muxuu ahaay ku horkacayo inuu cadowa ka xoreeyodal stability lahoo fiican oo fadhiyoo siyaasadiisu ay maaragtay shaqayn karto in laga dhigo isagana uga hambalyay haynaa ummadana waxaan leenahay arinta halgalab golo dadaalkaas marka mar koowaad iyo marabdi kabad waa mahadsantihiin